بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد وحدارين شركة شرائد المانتا هالكا كوكا مانايا هذا الذي حنفت لها كسو يري حفلة دي أغاس كرير دود لغو على مساري إبرعو كوا صوان قودهان جيغا ستاتك صوماليغا كو هادلو أوردن كتعسيدين أيو غارهان نان كتعسيدين أيو خير صوماليلان محايا لو حنو أركيا إنا يهايان هذا الله دادك إيا دالك ببورين كرا بربورين كرا لغونا كرا ديرايو وحنا ليه هاي أغو هرين وحلو بهاي هاي إن أفر لي سوافتيو أفر تاسم حيهين كو إنا ننهي قرن لو ذليه هاي أو دادك أبدا شيء أردن كده هاي أو سومالي لان ليرادو إيو إنو يهي قرن لبر يرليه هاي oo ku suntan tahay oo ku astaysan tahay oo aan laga riixi karin waxay u baahan lahayd inaynu xaqiijino oo iswaafajino ma qaran bay nahay mise laba reer meel ay iska leedahay weeyo wadankani meel dadkii kale waxa kale loo baahayaa in la iswaafajiyo in qaran kan la difaaco oo loo dhinto iyo in dadkiisa la kala diro oo la isku diro oo qayb kamida la duro الله دحره وحيوبها انتهي قرن كان الله دنتا قول الدفاع يا ان دتك الله كلا ديرو الله اسكو ديرو او قيب لا ديرو الله دحره الا سو فجيا وحنو كلا وبان لا ان سو فجينو وان ليهي رغي صعب كبرعه كتميي يا نينكي هلكا كهدليي يا انا سو فجيا اربط يا دوب يا اف ان مالن واحد عام حسين wax wanaagsan aan ku hadlayn iyo saacabka burca laga tumayo saddexdana waxaan leeyahay halays waafajiyo waxaan kale oo leeyahay halays waafajiyo ereygii shalay hargeysa laga lahaa ee ahaa sadarada cidda taabatay way saqiirtay saaxadana ku soo noqon mayso waa iska wuracday iyo heesta maanta burca laga heesayo iyo saacabka laga tumayo waxaan leeyahay afarta halays waafajiyo waxaan kale oo leeyahay waxa faan mudan iyo inuu faano oo mudan inuu faano afar ninka Ilaahay isugu daray ninka Ilaahay taajka boqortooyada saaray ninka Ilaahay talada u dhiibay oo taajka boqortooyada saaray ninka Ilaahay taagsiiyay ninka Ilaahay tolka jecelaysiiyay waa kuma ninka Ilaahay taajka saaray oo talada u dhiibay oo taagta siiyay oo tolka jecelaysiiyay waa ninka garhajis ninkaas faan mudan iyo inuu luqunta taago maxaa yeelay ilaahay taaj buu siiyay reer shiikh saxaaq boqortooyadii ugu horeysay ee tis qaaday ee talaaday ee ilaa maanta talisa waa taagar xajis talana waa u dhiibayo qarankani markii shalay ta doorashada uu galay wixii ka dhacay inagoo wada og inaanu inaga burburin inaan dhiig daadan inaynaan kala yaacin taladii gar xajis baa taagna ilaahay waa siiyo wax allaale iyo waxay doonaan oo xagga rabbi aan ka ahaada way sameyn kareen laakiin cilibta dambe iyo aayaha iyo waxa ka weyn bay eegeen tolkana waa jecel yihiino mar walba iyagoo arkaya jeegaanta iyo hagbada iyo waxa aan qarankan iyo dalkan dani ugu jiro lagu celcelinayn way ka aamusaan wayna u turaan taag uma waayin waxayna leeyihiin dadkan waxay aaminsan yihiin inay ka mas-uul yihiin afarta ninka ilaahay siiyay xaashay ninka uunba faan mudan waxa kale oo aan ka waramayaa geela markuu ooman yahay ceelka lagu sii wado hees buu leeyahay markuu fulo ee wabaxa yahay hees buu leeyahay geela markuu oomanaa ceelka ku sii socda heega jeegaanta iyo hagbada loogu heesayay maanta uu fulay oo wabaxa yahayna jeegaanta iyo hagbada loogu celinaya alla ilaahay geelaasuna geela inuu naqiin maaha inanka ku heesayaana heesta uu qaadayo mid aanu naqaanin mid la fahmi karo maaha dalkan iyo dadkan iyo diintan midna ladani uguma jirto waxaan leeyahay heesta lagu celinayana ha laga waantoobo heesta lagu celcelinayo ha laga waantoobo waxaan kaloo ka hadlayaa inanka awrkiisa sare iyo awrka hooseba reer shiikh saxaaq yihiin oo laba reer shiikh saxaaq iska dhaleen haddaanu garxajisnahay saddex dheef la unahay haddii ragga qaar hal dheef leeyihiin waa maxay saddexdaa dheef abti baanu unahay adeerna waanu unahay madaxna waanu unahay falilahi alxamdu waxaanu aaminsanahay imankala inanka laba reer shiikh saxaaq iska dhaleen inaanu abti unahay oo adeer unahay وفلله الحمد مسؤول لك انه مدحنا
waxaan kala ka hadlayaa maalmaha waxa soo noqnoqonayay nabad gudhamaan geyiga af Soomaaliga laga hadlo oo dhan waxaan ugu baaqayaa nabad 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 baa naasil nuuga leh nabad baa nabad iyo caana leh nabad baa horumar leh dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla waxaan ugu baaqayaa nabad gaar ahaan Puntland iyo Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa nabad waxaan leeyahay labada dhinacba darisnimada aynu ilaashanno muslimnimada aynu ilaashanno wada dhalashada aynu ilaashanno xigtinimada iyo xidnimada aynu ilaashanno aakhiradeena iyo adduunkeenaba u talino waa sidee hadallada xanafta leh ee tiifiyada la isu marinayo labada dhinacba hal la joojiyo miiska wada hadallada ha la soo fadhiisto ha la wada hadlo wada hadlaaba heshiiye wax kasta hab lagu dhameeyo xal iyo wada hadal iyo nabad waarta waxaan kala leeyahay haddaynaan khayrka madax u noqon karayn haddaynaan khayrka mito u noqon karayn sharkayaynaan madax u noqon aynu khayrka madax u noqono oo waa maxay nafteena iyo dadkeena iyo dalkeena ba aynu ku ilaalino inaynu inagoo isku duuban oo mid ah oo midnimadeena ilaashanay nabadda aynu ka wada shaqeyno difaaca ugu wanaagsani waa nabadgelyada oo laga shaqeeya difaaca ugu wanaagsani waa walaaltinimada la ilaaliya difaaca ugu wanaagsani waa darisnimada la ilaaliya xabadi xal maaha waxa loo baahan yahay wada hadal in lagu dhameeyo iyo is-afgarasho iyo wanaaga oo la isfaro mar labaad iyo mar saddexaad Puntland waxaan leeyahay waddankiina waxa ka jirta maamul goboleedkiina nabad baa ka jirtay qaan gaadhay xagga iyagana nabad ka sii weyntiina baa ka jirta daniina waxay noogu jirtaa nabadgelyadeena inay ilaashano shacabka labada dhinac waa walaalo wax dhibaato oo dhex yaalla ma jiraan yaan balo iyo dab la qaba siina la dhex dhigin waxaan ku celcelinayaa xabadi xal mahe wada hadal ha lagu dhameeyo is-afgarad ha lagu dhameeyo waxaan kaga baxayaa warkii waan badiyeeye jeegaanta iyo hagbadda dadka sheeganaya falillaahi alxamdu waxaan leeyahay war markii aad oomanaydeen ee aad ceelka ku sii socoteen haddaad ku celceliseen maanta waa fusheena joojiya oo qarankan iyo dalkan iyo dadkan ha kala dirina hana kala didinina aad baan saxaafadda ugu mahadcelinayaa falillaahi alxamdu wabillaahi towfiiq